walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaara baa ku soo dhawaada warka Africa Cable TV. Anigoo xaawladan ayaa idinla socodsiinaysa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wafdi uu horkacay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Balcad ayaa gaaray deegaanka Sabya oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soomaaliland oo faahfaahin ka bixisay sababihii ay u diideen lacagihii ay ka heli jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland oo ka jawaab bixisay hadal dhawaan ka soo yeeray wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Beelaha jareer weyne oo ka soo horjeestay magacaabista guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo booqday beeraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xukuntay in dib loogu celiyo doorashadooda 8 kursi oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka aqalka hoose. Dowladda Mareykanka oo dalkeeda ka soo musaafirisay Soomaali ku noolay dalkaasi Mareykanka isla markaana loo soo musaafiriyay dalkooda hooyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Africa Cable ee u diyaargarow warkii oo faahfaahsan.